kulanti wanaagsan idilkiinba meel kasto aad dunida ka joogtaan qodobada aynu idinkaga hayno wararka arrimaha Soomaaliya waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay Axmed Madobe is dhiibay aqbalayna dalabkii wafdiga Kenya ee dhaxdhaxaadinta waday iyo macluumaadyo laga helay qodobada Madobe lagu qanciyay dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo dib u eegis ku sameeyay go'aannada Asmara ee isbahaysiga iyo dowladda Masar oo ku dhawaaqday taageero hor leh oo ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya qodobada kale waxa kamid ah baarlamaanka federaalka labada aqal oo maanta ka dooday warbixin xasaasi ah oo ku saabsan doorashada qof iyo cod u diyaar garoobay qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan aan idinku soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya waa 13ka bisha 12aad sanadka 2024 mar kale kulanti wanaagsan saaxiibyaal waxaan ku horeynayaa hoggaamiyaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa la soo warinayaa inuu aqbalay codsi uga yimid xubnaha wafdiga dhaxdhaxaadinta ee dowladda Kenya ka socday Axmed Madobe ayaa ergada Kenyaanka oo kala dab qaadaysa dowladda federaalka iyo maamulkiisa waxa uu ka aqbalay inuu dib u dhigo doorashooyinka oo muddooyinkii dambe si boobsiisa uu ku waday Axmed Madobe ayaa dadaal dheer kadib ogolaaday inuu sar qaadin tallaabooyin kale oo doorashada maamulkiisa la xiriirta intay socdaan dadaalada xubnahani labada dhinac ka dhex wadaan Axmed Madobe oo markii hore arintan ka diiday xubnihii Kismaayo tagi ayaa wada hadal dheer kadib ogolaaday waxana socda dadaallo xoogan oo la isugu soo dhaweynayo filla Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaam Madobe hoggaamiyaha Jubaland dowladda Kenya ayaa la soo warinayaa mas'uuliyad gaar in iska saarayso inay dhameyso xiisada Muqdisho Kismaayo iyadoo aan loogeyn sida Axmed Madobe loogu qanci karo inuu ka tanaasulo doorasho uu ku qabsado Kismaayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqata inay dadaal la xal gelisay sidii Kenya ay ugu heli lahayd garab ka caawiya xurgufta Jubaland kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya in Axmed Madobe uu aqbalay codsigii wafdiga Kenya ee ku aadan in dib u dhigo arrimaha doorashooyinka ayaa ka dhigan bilow fiican oo dowladda dhexe iyo maamulka Jubaland lagu dhaxdhaxaadi karo sidaan wararkeena hore ku baahinay kulan xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya waxay yeesheen madaxweynaha dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo taliyaha sirdoonka Kenya ayaa si weyn looga hadlay arrimaha khilaafka Jubaland iyo dowladda federaalka waxaana taliyaha sirdoonka Kenya oo ah nin Soomaaliya laguna magacaabo Nuruddin Xaaje oo ka codsaday madaxda qaranka inay hoos u dhigaan cadaadiska la saarayo Jubaland ilaa intay ku guda jiraan howlaha dhaxdhaxaadinta dadaalada dheeraadka ee Kenya wada ayaa u muuqda inay xal ka dhex keeni karto dowladda federaalka iyo Jubaland oo ku kala booday arrimaha doorashooyinka markana dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa dib u eegis ku sameeyay go'aannadii ka soo baxay shirkii saddex geesoodka ahaa ee magaalada Asmara ku dhaxmaray madaxweynayaasha Soomaaliya Masar iyo Eritrea bishii soo dhaafnay October wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar oo ku kulmay magaalada Riyadh ee dalka Saudi Arabia ayaa ka wada hadlay xaaladii ugu dambeeyay ee gobolka iyadoo Masar ay ku dhawaaqday mar kale siday lama taabtaan u tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa ku celiyay mowqifka qaahira ee ixtiraamka midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyadoo loo hoggaansamayo xeerarka caalamiga ah sidoo kale waxa uu cadeeyay sida ay Masar diyaar ugu tahay inay ka qayb qaadato howlgalka cusub ee midowga Afrika kaas oo Soomaaliya ka bilaabanaya bil kadib horaanta sanadka 2025 Masar iyadoo gudanaysa mas'uuliyadda ka saara nabadda iyo amniga gobolka si waafaqsan mabaadiida iyo axdiga qaramada midoobay iyo midowga Afrika waxa diyaar u tahay ka qayb qaadashada howlgalka cusub ayuu yiri wasiirka oo tilmaamay sida ay Masar uga go'an tahay garabsiinta iyo xasiloonida Soomaaliya wasiir arrimaha dibadda Qaahira ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisu oo Soomaaliya ka caawinayo kana taageerayo dhanka dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo militariga si ay uga guuleysato kooxaha argagixisada ee ka jira dalka kulamada mas'uuliyiinta Soomaaliya iyo Masar ayaa xogeystay tan iyo markii Ethiopia heshiis dhanka badda ay la gashay Somaliland horaantii sanadka waxaana xukuumadda Qaahira sacad u sheegtay inay taageerayso ilaalinta midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda Soomaaliya iyadoo si adag uga hortimid isafgaradkaasi labada dal ayaa tan iyo markaas waxay gaareen heshiis dhanka difaaca ah iyadoo Masar ay gudaha Soomaaliya keentay hub iyo saarad ciidan oo aan xadidneyn taas oo lagu taageerayo militariga Soomaaliya
warqadii aan kala socotaan saaxiibyal wararka arrimaha Soomaaliyeen waa daawanaysaan baarlamaanka labada qaar ee dawladda federaalka ayaa talaabo hor loo qaaday qorshaha doorasho qof iyo cod ee baarlamaanka hor yaala ajadaha kulankii maanta ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyadka gudiga madaxa banaan iyo xuduudaha ee qaranka waxaana gudoomiyaha ku meel gaarka ee gudigan Mahdi Maxamed Guuleed oo mudanayaasha koor akhriyay warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyadka gudiga lagu dhisayo mudanayaasha labada aqal ayaa dood ka yeeshay warbixinta gudiga iyagoo aragtidooda ka dhiibtay qodobada dhismaha gudiga xubnaha ay ka kooban yihiin sida lagu soo xulayo iyo sidoo kale ilaalinta qoondada haweenka mudanayaasha labada aqal ayaa isla gartay muhiimadda gudigan u leeyahay qaranka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod iyadoo inta badan dhismaha xubnaha gudigan kalsooni buuxda uu ka haysta baarlamaanka Soomaaliya kulanka wadajirka labada aqal waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka waxaana si weyn xildhibaanadu uga doodeen qaabka xubnahan ay ku imaanayaan baarlamaanka ayaa u muuqda inuu dardar gelinayo qorshaha filla Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod waxaana lagu wadaa dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudiga doorashada uu magacaabo baarlamaanka horgeeyo gudahan waa nagaa wararka arrimaha Soomaaliya intaynu meelmada ku kulmayno nabadgelyo bishaara muhiima ma la jeceshahay naftaada caruurtaada qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay deeqsan fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalku galka Masar iyo fududeynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadiyada hoos yimaada sidoo kale qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka waxaa kale oo deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo sidoo kale xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay waxaan u haynaa fursado kale oo muhiim ah haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kan ah +25 25 15 15 17 ama +25 28 33